waxa ay soo taraya baaqyada ka kala imaanaya xulimaawdiinka Soomaaliyeed kaasi oo ku aadan in gabi ahaanba la joojiyo weerarada kala duwan ee ka socda baraha bulshada una dhaxeeya taageerayaasha madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya. Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la isugu tixgeliyo Islaamnimada loona baahan yahay in la ixtiraamo madaxdii hore dalkan u soo maamushay iyo kuwa kale ee hadda talada dalka haysa. Waxaana uu sheegay in la ilaaliyo qaranimada Soomaaliyeed waxa baraha bulshada ka socdana lagu yaqaano dadka waxa sidoo kale marna aan bannaaneyn inta talada markaas joogtay iyaduna inay ku fikirto wax awood sheegasho iyo maxaan ku iraahdaa cabrin iyo xoriyaadka dadka in la khasbayo iyaduna ma bannaano. Marka walaalayaal waxaan ku magabeynaynaa marka madaxdeena qaranka waxaan kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyaba ha la ixtiraamo. Cayida la caayaya madaxweynaasha hore meelaha fuusbogyada dadka qaarkood ay ku aflagaadeynayaan ha la iska dhaafo, xataa kuwa dhintaa la caaya محمد سياد بره العاية عبد الله يوسف العاية قرر كيس عبد القاسم الله حد... الله يحفظ عمره ويوين نجوم يا وحكي الشيء جاي مدحون على المهدي قرر حتى تأسيس جوكت مارت وحيلا ملك وقرا أركين مدحون الشيخ شريف هي مدحون حسن الشيخ من ذلك أسس الشيخ شرف بضموي ومدحون يال هذا نوتر تميال وأدعي تبرئ إن كل مدحون نغضب حقا نقول ليه مركب حال الدنيا إن احترامه مدحون هذا الجوا هذا تلاقيه بها يابا ila madaxweyne kale oo tabadila oo yimaadaan asaga mandate-kiisu wali waa nool yahayo faraaq lama ogola islaamkuna ma yaqaano nidaamka adduunkuna ma yaqaano wali asagan taladii u haya ixtiraamu dadku leeyahay waa waliyul amriga dalka asagana waxaa la doonayaa in la ixtiraamo marka luqadda oo ixtiraamka alle wuxuu qur-aanku leeyahay waquulu linnaasi xusna dadka wanaag u dhaha waxaad ogaatiin qofka dalkan maanta kadib colaad qabiil iyo cuqdad qabiil aan ka faafinaa yiraahdo ama siyaasi ahaado ama xildhibaan ahaado ama shaqsi caadi ahaado waxa weeye waa nin yacni cadowga soomaaliya u khidmaynaya soomaaliyana cadowgeedii ah isagaaba cadowga ah dalka inuu burburo oo hadda kadib qoryaha laysu qaato oo qabiil qabiil waad ogtihiin dadkii qaraabada hoose ahay anugu waa ka dhashay markaasaan ka dhashay kuwii sagaashankii maxamed siyaad barreed iyo dowladdiisa milatariga markii meesha laga ayaga isku bilaabay kuwii ehelkaaya isku bilaabay oo halkooda isku dhalay markaasay 30 sano isku taqlaalnaayeen markaas ilaah wuxuu qadaray iyaga ayagoon ka dagaalamay waxba aysan noqon oo isku baabaeen in ciidamada Itoobiyaana iyo maartay Cabdullaahi Soomaal Maxariistaha wata inay madaxtooyadan ayaga qofkii ugu horreeya soo gala ay noqdaan oo Cabdullaahi Loon Xariistay asagu kursiga ugu horreeya ku fadhiisto dadkii iyagu siraaca maxaa yeelay luqadii lagu bixiyay Maxamed Siyaad Barreed siraaca qabliga ahayba haddana iyagana iyagu ku bixiyay haddana isku sii diray oo iskula baabeen marka afkaas waa naga dhamaado shacabka Soomaaliyeedna yaan luqadaas laga gelin luqadaas udmaysa ma ahan kaliya doorashada in doorasho hufan la qaado talada ragga hadda hayana iyaga laftooda ay talada dhexda miiska ay si nadiif u dhigaan si sax loo qaado doorashada iyadoon ku shubasho iyo cabburin iyo awood sheegasho aan lahayn oo qof walba aaminsan yahay sida maxaa yeelay ergada markay maraysana waa in si hufan qabaailku soo xushaan markay baarlamaanka maraysana waa in si sax loogu tartamaa qofkii xildhibaan noqonaya ama dibutaato noqonaya oo si nadiif u soo baxo markay madaxweynaha doorashada ay noqonaysa waa in si nadiif loogu tartamo oo sanduuqa cadday sida hadda madaxweynaha jooga iyo kiksi horeeyay kusoo baxeen in loo dhigo marka walaalayaal aan dhinaca ijaabiga ama positive-ka markasta aadnay dhinaca negative-ka iyo colaadaha iyo cuqdadaha iyo qabiil watarka qabaliga dib loo soo nooleynayo iyo waxaan ku soo baabannay hana laga daayo diintuna ma ogola danta dalkuna kuma jirto ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena dadkeena hagaajiyo dowladdeena inuu hagaajiyo luqadda iyo khidaabka dadkeena iclaamka ama wararka baraha bulshada la faafinayana ilaahay dadkeena inuu afka u hagaajiyo ee qaabka hadda ay ku jiraan oo colaad horunta inta iska dhaafaan qaab dalka ee dadka lagu badbaadinayo inay ka hadlaan ciidankeena qaranka ee sharafta wiilasha dhalinyarada ah gabdhaha dhalinyarada ah oo iyaguna maarata waxbarashadii iyo arrimihii maarata aqoonta ku jira iyo kuwa ciidanka ah oo maarata geesiyaasha oo furamaha taagan waxaa rabaa in niyadda loo dhiso geel loo qalo dadka gudaha jooga kuwa dibadda jooga meesha la aflagaadin lahaa in geel loo qalo loo maxaan ku yiraa mashxarado lasoo dhaweeyo ciidan qaran waayo iyagu siyaasi shaqo kuma le iyagu cid kastoo taladan lasoo doorto ay ciidan u yihiin taasna waa in la ogaado oo aan ami soomaanna ilaaliso iyo ami soomaan kalsooni siinayna iyo soomaali isku aamini karno ciidankaadi runtu waa ceeb waa ceeb qofkii saas ku hadlana waa nasiib darro deegaanada aan milatariga iyo booliska Soomaaliyeed ee qaranka uu leeyahay ummadda ka dhexeeya aan la geyn qofkii ka yimaado siyaasiya waa dhici kartaa inuu afkaas ku hadlo laakiin in siyaasi ee Muqdisho jooga ee gobollada ciidanka Soomaaliya uu ka shaqeeyo jooga Baydhabo jooga Beledweyne jooga Jowhar jooga Galgaduud jooga iyo Galkacyo jooga oo jooga maxaan ku yiraa gobollada inuu dalad jooga ma ahan
inuu ku hadlo kuwa kismaayo iyo boosaaso iyo garowga joogana ciidanka waa jecelyihiin laakiin duruufo ama ka hortaagana yowmin al ayaam ayaa ciidamada soomaaliyeed oo soomaaliya dhanka kooban ayay xerooyinkoodii dabiiciga ahay ku laaban doonaan hadii la yidhaahdo marka ciidanka aflagaadada iyo niyad jabka ha laga daayo soomaalinimada iyo islaamnimada ha lagu midoobo sallallahu calaa sayidina nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin cumar guux warbaahinta city jowar